guud ahaanba waxaa maanta Soomaaliland laga xusay maalinta cuntada adduunka oo ku beegan 16ka bisha October. Magaalada Hargeysa ayaana sidoo kale si ballaaran looga xusay munaasabadaasi. Munaasabadan ballaaran ee lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid lagu xusayay munaasabadaasi. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, wasiirka wasaaradda biyaha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo wasiirka xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo kale hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda beeraha. 2018 ama 2018-kii waxqabadka wasaaradda beeraha dee wax la sheegsheegaa ma aha, dee waxaad ka arki karaysaan mashaariicda ay wasaaradda horumarinta beeraha ay fulisay oo ah sanadkii ugu horreysay ay dowladda Soomaaliland oo aan la kaashanayn cid kale ay bixiso 3 mashaariic oo aanu ku qiyaasnay inuu yahay 2,350 hektar oo lagu beeray dalagyada kala duwan. Haruurkii waa la soo saaray, arabiqidii waa la soo saaray, laakiin meesha maxaa yaalla? Riwaayadana waad ka arkaysaan in la cuno cuntadaa la soo saaray ee wadaniga. Wasaaradda Beeraha iyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta dowladdana ay maanta doonayso inay ku nuxnuxsato sidii wax soo saar loo gaari lahaa. Isku filaasho gaari maynu weli, laakiin reality-ga doonayno, laakiin waxaynu bilaabaynaa wadadii horumarka beeraha aynu bilaabaynaa. Goonti iyo gabagabadii waxaa hadalka iska daba xubnaha golaha wasiirada ee munaasabadaasi ka soo qayb galay. Beeraleyda iyo dadka wax soo saarka ka shaqeeya ay u korodho ilaha dakhligooda 200%, dadka beeraleyda 5 sannadood aynu ku guda jirno, maxaa yeelay walaalayaal, haddii aynaan dhiirigelinin dadka beeraleyda ee wax soo saaraya oo aynaan waxay soo saaraan ka iibsanin, ma suurtagelaysa in wax la soo saaro. Beeraleydu waxay ahaayeen kuwii iyagu cagafna aan loo geyn jirin, lacag aan loo ku geyn jirin, cidina la haramayn jirin, cidina tuduhi jirin inay cidina nin walba iyo gabar walba iyadu isxilqaamaysay lahaayeen. Maantana wasiirka beeruhu wixii diladu taagaya cagaftii, wixii diladu taagaya isiirkii, wixii diladu taagaya biyihii, balaa loo qabo, ceela loo qabo. Maanta aynu joognaa ama xafladani ku saabsan tahay maalinta adduunka oo ku beegan 16ka Oktoobar, macnaha loo dhigaa wax kale maaha. Xikmadda ugu weyn ee ku jirta waxa weeye in qofka bini'aadankii uu si sharfan u noolaado oo uu wax la soo baxo oo uu waxaa ku noolaado si uu u noqdo qof qiyam iyo sharaf iyo karaamo iyo caafimaad ahaanba u nool. Waxaa caalamka loo sii socdaa oo wadamadan adduunka u sii socdaa wadan walba inuu wax soo saarkiisa kor u qaado, waayo waxaa lagu tartamayaa ciidda, waxaa lagu tartamayaa wax soo saarka. Waxaad arkaysaan in adduunyada aad u sii socdo dhinacii wax soo saarka, marka wadan walba hadda wuxuu gaarayaa in waxa isaga ka soo saara isaga keligii ku filnaado. Haddii markaa reer Soomaaliland ay doonaan inay cuntada dibadda ku tiirsadaan yaa cuntada inoo keenaya? Marka waxaynu u baahannahay inaynu isku tashanno tijaarteenna iyo dowladda iyo beeraleyda iyo dhammaan inaynu isku tashanno sidii aynu dalkeenna wax uga soo saari lahayd. Raddii wasaaradda horumarinta beeraha iyadoo ka duulaysa siyaasadda dowladda ee uu hoggaanka noogu hayo mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu rabnaa inaanu taasi xoojino. Waana markii ugu horreysay ee ay xukuumaddu talada maanta haysaa miisaaniyadda ku darto 3 mashruuc oo aanu ka ingirinay 3 gobol oo ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliland. Innagu aan ogtihiin dhaqaaleynu kooban yahay, waxaanu iminkana ku dari doonaa sanadka soo socda haddii la yidhaahdo inaanu gobollada Sool iyo Sanaadna ka hirgelinayno wax soo saarka oo aan awood dad saarayn, iyo gobolka Awdal, gobollada 3 gobolood maanta aanu ku daraynaa sanadka soo socda haddii la yidhaahdo. Waxa gobol walban aanu samaynayno waxyaabaha uu gobolkaas u yahay wax soo saarkiisa oo aanu gobollada u qaybin doono, gobolba in lagu tixgelin doono miisaaniyadda siduu waxula soo baxo si loogu tartamo wax soo saarka wadanka oo aynu uga maarano cunnada dowladda. Xariir Maxamed Kowsar, Star TV, Hargeysa.